mararka qaarkood waxaan isnaa waxaan iibinaysaan bayna iska daysaan baa fiican ba maalmihii ugu dambeeyey suuqyada waaweyn ee Somaliland ayaa laga dareemayay kor u kac ku yimid qiimaha maciishada. Qiimaha maciishada ee sare u kac ku yimid ayaa waxaa ka mid ah raashinka iyo khudaarta sida maalinlaha bulshadu u adeegsato. Telefishinka CBA oo ku urgalay xaaladda suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa si uu wax uga ogaado qiimaha maciishada ee sare u kac ku yimid. Ganacsatada maciishada iibiya oo la hadlay telefishinka CBA ayaa walaac ka muujiyay kor u kac ku yimid badeecadaha ay iibiyaan, waxaanay xuseen in waxyaabaha loogu baahi badan yahay bisha Ramadaan ay kaceen macmiilkoodina ay dib isku qabaan. imika waqtigan imika la joogo kulay iyadoo ay soo galeysana bishii khayrka badnaa Ramadaan waxaad yara moodaa kulay inuu kor u kac jiro dhinacyo fara badan sideen ognay dadkeenu waa dad iska danyara, waa dad boqolkiiba 80 waa dad iska danyara noloshoodan ay ku xidhan tahay yoomiyaha maalinba soo gala intooda fara badan leh marka imika maciishada aanu iibino oo kale caanaha iyo saliidaha ayaa ugu koror badan imika waxa imika arrimaha ugu fara badan ee imika qeyr caadiga u socda waa saliidaha iyo caanaha ama saliidahan noocyada kala duwan nooc kasta noqotay ama jarikaamada dhe ama tumalida dhe ama saliidahan kale matalan oo kale sunflowerada noocyada kala duwan waa caanayowga noocyadaas imika bishii hore ama 2 bilood ka hor iyo imika waqtigan taaganahay waxa laga yaabaa inay u dhaxeeyaan masaafo saliida u dhaxaysa aadano kartaba waxay ku dhowdhow $10 ba ala kartoon maanta taagantay intii hore marka waa masaafo aad u weyn $1 iyo wax noocaas waa la gartay laakiin xawliga inta leeg $10 iyo wixii la mid ah runtii waa wax aad u adag. mid ka mid ah haweenka ka adeegta suuqa ayaa iyaduna noo sheegtay in xaaladdu hadda adagta ay kana duwan tahay sidii hore oo ay isugu darsameen qiimaha maciishada oo sare u kacay xanuunka COVID-19 iyo bisha Ramadaan, iyadoona xustay in qoysas badan aanay arrintaasi dhibteeda qaadi karin. kordhay raashinkii, bariiskii, sonkortii, maxay ahaydeen saliidii waa la kordhiyo. saliidii sanfara wishina laga siinayay $7 maanta waa 9 marka khudradii baa korodhay. liintii kartoonka la siinayay 130 ama 120 kaba maanta labadii kartoon waxay marayaan 345 marka Ramadaantu barakay leedo khayr bay leedo sadaqad baa la baxsadaa. dadka maciishadaha iibiya dadka waxaan u farayaa fariin waxaan farayaa oo aan u farayaa maxay ahayday inay dadka ka jabiyaan waxaanay sii cirbixiyeen haddaanay waxba ka jabinayn Ramadaan to khayrkeeda aanay doonayn way inteedii horuun ha ku iibiyaan. intii hore ay ahaan jirtay intaan Ramadaan soo gelin ha ku iibiyaan. intan kale ay dul saareen dad baan waxba haysan, dad baan saddexda waqti wax karsada, dad baan waxba iibsanba oo markay isirahan wax iibsada waxay sitaan markay waxba u gooyn weydo waqti un ku beega. marka dadka danyartaana waxaan leeyahay dadka Ilaahay wax siiyay ama sayn ganacsatada ama si kastaba dadka Ilaahay wax siiya ma hayadaha wax ururiyaba waxaya Ilaahay baa weyn oo waaxideh Ilaahay khayr haydin siiya masaakiinta ku soo tala gala Ramadaanta. ganacsatadan ayaa sidoo kale sheegtay in ay ku jahwareereen isbeddelka qiimaha maciishada ee ay iibinayaan oo aan meel go'an loogu soo hagaagin, waqtiyada qaarna ay ku khasaaraan. waxaanu sheegay in marar badan uu go'aansado inuu faraha kala baxo ganacsiga uu gacanta ku hayo. hadii goral bisha Ramadaan oo kale halku dadku isu naxariisan lahaa ama dhinac kastaba waxa weyn bisha Ramadaan dadku hadii goral waxay teemo cilada waxay teemoyaan yani shay kasta waxa lagu yiraahdaa laba jibaar ama intuu siinay intii wuxuu bala saara hadii gorale dadku waxay ka teemoyeen marka kulay isbedel uu jira dhinac kastaba ama ha noqoto xaqii maciishadii bagaashkii alaabtii bakharadii ama xaqii noloshii kale iyo suuqii kale ee magaranaysaa khudradii iyo hilibkii iyo caanaha ha noqoto isbedel badan baa jira oo aad iyo aad korkac badan baa jira. runtii anagu haddaanu nahay qolyahan bagaashada haddaanu nahay mararka qaarkood waxaan isnaa waxaan iibinaysaan bayna iska daysaan baa fiican ba sababtoo ah shayba maanta laga soo iibinayaa shayga marka dambe aad doonato waxa laga yaabaa intii adiga aad ku iibinaysay inuu dhaafaba inta laga soo siinaya. matalan oo kale shayba laga siinay $20 baa laga soo siiyay doorkii hore maalinta dambe shayga istiraas soo iibso in lagu $25 ama $30 ama $40 marka qiimaha ku iibinaysay iyo qiimaha laga iibinayo waxa sareeya marka dambe laga soo siinayo marka qofka markasta waqti saar ku jira
marka kolley arrimo badan baa jira xaaladahuna dee bil Ramadaan baa lagu jira dhibaatooyin badan baa jira xanuunaa jira duruufo badan baa jira marka kolley marxalad adag baynu ku jira insha Allah inoo fududeeyo ugu dambeyn bulshadan ayaa xukuumadda ugu baaqday inay wax ka qabato sare u kaca ku yimid qiimaha maciishada ganacsatadan u soo jeediyay in ay dadkooda danyarta ah u naxariistaan dawladdu inay hoos u eegto ganacsatada dhinacyo badan baa jira qofka matalan oo kale nimanka dee ganacsatada alaabta keenay nimanka waa tijaarta waaweyn alaabay keenaan alaabta ay keenaan dawladdu bal inay eegto oo qofkan dee muwaadinka xoolaha keenay ganacsatada مناسيف بوحكوسو بسدا شرعي بوحكوسو بسدا هنا iyaga laftooda dabagal lagu sameeyo si aan dadkii kale ee suuqa joogay ee ganacsatada suuqa aanay uga bixin in dawladdu ay arintaas eegto ay dabagal ku sameeyso hawsha ay xilska saarto dawladda iyo maanta dawlad bayno dawlad caalan laynu nahay dawladeenaan u diraya oo waxaan u dirayaa tijaarta oo waxaan u dirayaa dadka aqoonta leh ee aqoonta culimada dhammaanba waan u diray Soomaaliland iyo Muslimka waxaan u farayaa fariin waxaan farayaa oo aan u farayaa maxay ahayday inay dadka ka jabiyaan waxaan ay sii cirbixiyeen Saxayd wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV Hargeysa hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyga Soomaaliland haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 eber 8 afargees ama xidig 2 eber 2 afargees tayo waa Telesom